مدن رئيس الوزراء أدب ما سنتها ورئيس الجمهورية وداسين إسو وكذا ما عندنا قينا مركز مطلبات شلي برلمان كسومال وحد كذا شيء عط أغلبية أنت في الدولة متكون عطك في مدينة محل كذا قديم ما حد درمت وحن درامي إنه ها عط تاريخ تاجر هذا يسيان برلمان كسومالية دي شعب كسومالية ضدن وأميت سيدر درجلي نيسا إن أن مسؤولية أن أحيي الشعب كسوماليات إلى هنا أن كبر يعي من ولقل بقل دوانو أنا قلت سيدا يجوه فن وأنا قلت أن كرادي إلى هيرا هذا جاي من حينها هو الشعب كي برلمان كو تاجر دين هيا وخلنا كوجر تان مالمي وحساس سنة ما كان لها لها ناقص يا صدق قلنا وسيرنا وعيرا صور سبنتا سيدا إن شاء الله يتكشف جاي برلمان كا waxaan ku jirnaa oo aan bilaawnay wada tashi oo aan la yeelanay qaybaha kala duwan oo bulshada golaha wasiirada aan rabno inaan soo dhisno oo golaha wasiirro oo ka turjumi doona sida madaxweynuhu uu sheegay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed waxa kale oo ay ka turjumi doonaan rabitaanka baarlamaanka iyo baahida dalku u qabo dawlad ka sii anbaqaada dalku meesha uu taagan yahay xukuumadda ugu dambeysa ee rais wasaare golaha wasiirada waxa mug weyn ku lahaa xilibanada baarlamaanka iyagaasana marka dib u meelaha qaar mooshina geeynaya golaha wasiirada soo dhisi doonto saameyn teleef ku yaran doonaan baarlamaanka golaha wasiirada soo dhisi doona waxa loo eegi doonaa baahida dawladeed ee uu dalku qabo iyo sidaan markii horeba ku sheegay rabitaanka shacabka dawladda iya shacabka Soomaaliyeed isku xiritaan ayaa ka muuqda rabitaan xoogan ayaa ka muuqda shacabka Soomaaliyeed dawladdeeduna xukuumadan soo dhisi doona insha Allah waxay ka shaqeyn doontaa sidii isku xirka shacabka iyo xukuumadu uu isu xoogaysan lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed waxa ka muuqatay rabitaan xoogan oo ay u qabaan dawlad waxayna aad u soo dhaweeyeen wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka rajaynayaa wada shaqeynteen inay ka sii wanaagsanaan doonto meesha ay hadda joogto marka yididiilada aan ka qabna dowladnimadu aad bay u fiican tahay waxa dhamaan tilaabo saddexaad oo ah golaha wasiirada dabcan ibtiiska weysanaad ogtahay saameynta leedahay si kale haddaan u dhigo xildhibaanadu inteeba ku yaalan doonaan golaha wasiirada wax qorsheyn ma jirto weli waxaan ku jirnaa sidaan kuu sheegay wada tashi wada tashigaas aan ku jirnana waxa uu ka turjumi doonaa sida loo heli lahaa dawlad u adeegi karta shacabka Soomaaliyeed waxa kale aan rabaa inaan ku sheego dalkani waa dal u baahan in la samato bixiyo oo dadka Soomaaliyeed abaaraha ku habsade laga samato bixiyo waana wadan xoolaha iyo dhaqaalaha uu haysto aad u xaddidan yahay xilna cid walba lama siin karo laakiin waxaan ku dadaaleynaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan dadkoo dhan kula shaqeyno niyad wanaag qalbi wanaagsan furfurnaan iyo soo jiidasho haddii Ilaahay yiraahdo ra-iisul wasaare amni xumad waxay gaartay meel walba Soomaaliya ka mid ah gaar ahaan Muqdisho dadka Soomaalidu dilalka ay qaraxeen marka laga reebo waxaad ogtahay in amniga deegaanka kooban kaliya salka laga soo galay dadku dhaqaale ahaan guryaha Muqdisho lagu degan yahay meelaha qaar $500 halka deegaanada Muqdisho ka mid ahna aan laba aadi karinba maxaa amnigaaga degsan waan la xanuunsanayaa shacabka Soomaaliyeed amni xumada waddanka ka jirta sida aan shalay baarlamaanka hortiisa ka qirtana waxay noqon doontaa muhiimadahayga ugu sarreeya oo ay xukuumadeedu haddii Ilaahay wax ka qaban doonto dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegayaa amniga waxaa lagu sugi karaa dawladda iyo shacabku inay wada shaqeeyaan ciidamada qalabka sida aan shalay sheegay oo naftood hurayaasha oo waddankan difaacay oo la garanayo karaamadooda aan inta badan haysan taageerada ay u baahan yihiin dawladdu waxay ka shaqeyn doontaa inay siiso xuquuqdooda ciidanka loo baahan yahayna dhisto insha Allahna dalkana isku filnaado waxaa ku soo haray dhalinyarada la maran habaabiyay shabaabka ah oo diin aan jirin loo sheegay been loo sheegay iyagana waxaan leenahay Ilaahay idin soo hadeeyo khalad baad ku socotaan
dad muslimiina inaad laysaan janna ku gelimaysaan iyagana waxaan u fidinaynaa gacan waxaan leenahay soo dhawaada cid ka soo baxda qolada nabadiidkaana waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allah inaan soo dhaweyno dalkan dadkiisa uu u baahan yahay waan isu keen doonaa hadii ila ahira Soomaaliya masuqmaasuq waxay kaga jirtaa meesha ugu dambeysa adduunyada meesha ay hadda mana ku cusba dhagahaaga aadeenaha masuqmaasuqa iyo waxyaabaha la xiriira eeranta Soomaaliya kooyada maxaa kaaga ah waxay horta markii hore inaan ka bilaabo nafteyda iyo nafta xukuumadda waxa ay ah in ay masuqmaasuq uu ahaado shaqooyinka ugu waaweyn oo dalka ka qaban doona hadii Ilaahay raadiyo waxa ay ah xukuumadeedu inay aqbasho in lala xisaabtamo wasiir walba oo ku jira dawladdeeda iyo anigaba shalay sidaan baarlamaanka hortiisa ka qirtay shacabka Soomaaliyeed u sheegay waxaan diyaar u ahay in lala xisaabtamo maalintan soo dhiso laga bilaabo xukuumadda hadii Ilaahay raadiyo